وحان سفر دانا غارة يقوى قود بأن أبحي يعني وحان كم نقلاء متحدير أفر بلوت كلو ميرها سفر كا وحان كم مري ودما دا دولة فدرال كيتوبية ستقى إمارات كعربتة هي سلدانة عمان وان كما حدين ايا دولده ان ودن كودا مرتيدة قواها ان اي اي او غلادان ان ان شرر واوين كولاي شو دات كيان اضايق اوها دقال داد ديكنا ادوانو محدين ايا وحان كلاو محدين ايا چاليديه هالكا انيقا چوغي iyo muwaadiniintii wadamada deganaa ee halkan ka soo jeeday ee sida tolimada leh iyo wanaaga iyo quruxda ee xigtanimada iyo xubiga ku jiray ee igu soo dhaweeyay halkay deganaayeen ee wadamada aan maray xafiisyada localka ah iyo kuwa internationalka ah oo qaar waa kala kulmay oo arrimaha deegaamadeena ee warbixin waa ka sii jaaliyadii halka deganaana sidoo kale waa uga mahad celiyay halgankii ay inala galeen hawshii ay sida xagar la'aanta ah inoo gala qayb qaateen hiilkii ay walaaladood la garab istaageen gudaha joogay aad iyo aad baan uga mahad celiyay waana ka warbixiyay guulihii iyo gobolnimadii iyo waxqabadkii iyo wixii la doonayay in la aado iyana waxaan ka soo dhageystay wixii tala iyo tusaale ahaa ee ay la jeclaayeen tolkood fariimaha ay soo fareen waxaan ku baraarujiyay inay soo maalgashadaan waddankooda oo shaqo abuur sameeyaan iyana kollayba lama huraan waa caws jiilaale ay deegaamadooda wax ka samaystaan farriinta jaaliyaduhu ay soo fareen farriini waaqaan farriinta ay soo fareen iyagoo aan ka tashan kana wada hadlin hadduu saldaanada cumaan ku nool yahay iyo hadduu ku nool yahay imaaraad isu taga imaaraadkii hadduu itoobiya ku nool yahay isku calool bay ahaayeen farriinta insha allahu tacaala kiina halkan joogaa ka maqan ha gaarsiiyo kuwiinan tabinayo meel fog ku tuura ka maqloon ha weeleeyo fariintoodu isku mid bay ahayd waxay ahayd quruxda naga muuqata aanu garaadka ku soo dhaweynayno wadajirkan iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyo tii aanu idinku caawinay ee idinku soo gurmanayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay midnimada nooga muuqatay gudaha ee aanu idinka idinka aragnayba annagana isku kaayo xidhnay waxay fariintaas soo farayeen in loo ilaashamo midnimada dhaliil qaylo kasto iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen hana laga ilaaliyo annataa waa la qabaayo waxaan u malaynayaa harti wiil haliyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaaye markii la midoobay baynu gobonnimadan gaarnay oo wanaagan gaarnay oo quruxdan gaarnay intii ka horreysay taakooyin baa magaalada loo jiray caqliga suuban iyo cilmiga ilaahayna siiyeyna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho inaad ku fara adeegto haysato ilaashato ku dhaqanto wixii dhibaato kaa soo gaadhaan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso xaajiciga naxariis jame allah siiya oran jiray ninkii allabari ku baraarayowna adkayso ninkii ku ba'ayowna ha u noqon haddaynu midnimadan iyo wanaagan iyo quruxdan aynu ku liibaanay waa aragnay aynu ku fara adayno insha allahu tacaala tafaraaruq wuxuuna soo marsiiyey waynu garanaynaa annagu bahda
دقنك واجب قارا نغا سارا إلا أنت من نمضى حرتي يا دارود يا سومالي واجب قارا نغا سارا أسايا شيء سومالي دو حي تراضا حيني يكوك وكوش رماي وكوك وقرب تاقن هذا سياسي يا سركالك يا علمدا يا عقاشة يا إلى يدو كورون يا هاي هبلهين هبلهين نحيب تدير إهان كوي أي أن لا إلى علينا وانقعد خان الناس إذا مدرك سوا هين لهاي عن رتك عطسنا إن أي عندك على شقيسان أو تكش قيسان وقف كست أو كميرة أو دت كنا أو تلقني ومن ذي ماذا قروح دبضينا إنه حيسنه إلا كشقي مت وأن على رسمه حيو إله بقروبتي تلك النصوص الدمية ما أنت قف كبل أن شو أنا وحولي يا هاي إس إس سي هدي لواي وويل يوالا لواي وويل يوالا البوا ك إس إس سي شو أنا وحولي يا هدي بل أن لواي وويل يوالا يقرب وعم بوا مركادك إلى نويل إلى نلوب هاي إنه إنه حتى إنه ذات كي ما أنت مزولية ده هي وإنه إنه إلى علينا يسكو إلى علينا يودورا إن شاء الله تعالى شرب نقن كأسسي خاتمه وقبل عام يبقى كم المود سوسة حتى مقال هذا الله سعانوت شركة وحاقون لقوة من لماذا هرتي من لماذا أسسي من لماذا بدلان إن شاء الله تبارك وتعالى arimahan allah ino soo biyo wada jirkeena iyo walaaltinimadeena allah ino xoojiyo xumaanteena allah kala qariyo wanaageena allah allah istuso laba talabati roona allah ino waafajiyo bogeena burcada allah isu mariyo allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam isagale Sagale, Sagale, Sagale.